dadyowga faragelinta ku haya dadka reereer somalilan iyo gaar ahaan dadka sool midna ka nexi maayaan dhaawac ayo dhibta ku imaneysa noloshooda iyo kale furnaantooda ayaa mar kale ku eedeysay arinta lascano dalalka dariska la somalilan in layska soo urursaday si loo burburiyo nolosha shacabka ku dhaqan gobolka sool wasiir maxamed kahin iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka sool ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada lascaanood inay ka wada shaqeeyaan arimaha amniga waxaynugu digeen wada ognahay dhammaan bulshada reer somalilan <Tippoms> iyo dhammaan bulshada gobolka sool ku nool sida ay u dhan tahay toddobo iyo labaatankii labaiyo tobankii wixii ka horeeyey gobolka sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu aynay saay shaqeynayaan xaalad dhamaan dugsiyadii waxbarashada malcaamad iskuullada hoose kuwa dhexe kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada laascanood ka shaqeeya ay gedigood ka wada shaqeynayaan xoogag isla dowlada somalilan aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka sool waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer sool walaalayaal bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhantahay waa nabadgelyada waxa qudhae dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka ubadka waxa qudee aynuo haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo nabadgelyada caadi looga qeyb qaato ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin noloshooda iyo waxbarashadoodiina <muchas> la hadheysa in lagu soo celiyo shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qeyb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo dadku ay guryahooda kusoo noqdaan sida war-saxaafadeedka ku qoranna cid kasta oo isle waxyeel nabadgelyada gobolka iyota guud ahaan somalilandna dowladda somaliland raallina ka noqon mayso tallaabooyinna waa laga qaadayaa ciidamada amniga somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeyneynaa nabadgelyada qeybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka sool iyo guud ahaan somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay kusoo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo waynu kari karaynaa awoodna waynuu leenahay waayo aragna waynuu leenahay sidaynu awalba wada hadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo isfahmwaa waxtabasho ay ka timaado inaynu maxaanku dhahdao sidaynu ugu dhamayn jirna baynu ugu dhamaynaynaa dadyowga faragelinta ku haya dadka reer somreer somalilan iyo gaar ahaan dadka sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kale furnaantooda aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xaaladdeenna aynu nabadgelyo ku soo dabaalno allana haynala garab galo